dilal qorsheysan ayaa lagu soo warramaya in ay ka dhacayaan deegaanka hoose maadaama magaalada Buuhoole iyadoo wax garad iyo siyaasiin baa arintaasi ka hadleen Cali Dhagjar ayaa warkan lagu soo diray Buuhoole madaxweynaha ku meelgaarka ee maamulka Khaatimo Cabdulle Maxamuud Cali Haybe ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha baarlamaanka ku meelgaarka ee maamulka Khaatimo waxaana khudbad uu ka jeediyay madaxweynaha ku meelgaarka ee Khaatimo kaga hadlay dilal ka dhacay gobolada Soole Sanaag iyo Cayn oo ku heeday inay ka dambeeyeen maamulka Soomaaliland sidoo kale waxa uu soo qaaday doorashada Soomaaliland uu ka digay in ka dhacdo deegaanada Soole Sanaag iyo Cayn madaxweynaha ku meelgaarka ee maamulka Khaatimo waxa uu ka hadlay halkii ku dambeeyay wada hadalkii Soomaaliland iyo Khaatimo waana kan isagu amuraha si ka hadlaya madaxweynaha ugu mahadinaya saaka hadduu lagu soo baaday xafiiska golaha baarlamaanka waxaan ku soo dhaweynayaa inuu hadal yar ummadda reer Khaatimo ee dalkii dibaddaba joogta uu jeediyo si wax inta haddaan ka gudbo marka ugu horreysa waxaan halka kan tacsi uga diraynaa marxuun Cabdirasaaq Aada Nuur marxuun Cabdillaahi Maxamed Buraale iyo marxuun Daahir Aflahaar oo dhammaantood weygan ku dhintay deegaanadan reer Khaatimo Soole Sanaag iyo Cayn dhammaantoodna gacmo ka xaq daran ay dileen waan u tacsiyadeynaynaa dadkii iyo heladii ay ka dhinteen waan uga tacsiyadeynaynaa marka ugu horreysa mar labaadka waxaanu ku baraarujinaynaa bulshada reer Khaatimo waxaanu ku baraarujinaynaa oo ku celcelinaynaa war waxa isdilaya idinka maaha idinka maaha maalin saddexaad ciidamada maxaan ku raadaa ciidamo ku sheega ka soo jeeda gobollada waqooyi SNM waxay si bareera wadada isku xidha Laascaanood iyo maxaan ku raadaa magaalada Garoowe ama duleedka magaalada Laascaanood baan ahaa waxay si bareera ugu dileen nin shacab ah oo ka soo jeeda gobollada Soole Sanaag iyo Cayn waa kuwa dareeska gashan baa dilay labada marxuun ee kale waxaanu ognahay oo fahamsannahay si ay danahooda waxa ay danta iyagu u yaqaaneen u fushadaan ee ay uga shaqaynayaan maxaan ku dhahay SNM-tu iskoorkeenka beelaha Soole Sanaag iyo Cayn iyagoo siyaalo dadban ama gacmo dadban u adeegsanaya ka markay dileen maalinta xigteena waxay fuliyeen dil kale waxaanu uga digaynaa oo aanu leenna wax doorashooyin ah oo ka dhacaya gobollada Soole Sanaag iyo Cayn ma jiraan waxaanu ku wargelinaynaa oo aanan qarinayn oo aan international community hadday tahay igad iyo hadday tahay maxaan ku rajeynayaa hadday tahay dowladda federaalada aanay ka dhacayn wax doorashooyin wixii dhibaato ay ka yimaadana SNM ay mas-uuliyadeeda leedahay esan kale oo Samir Siis siinaya kuwa naga tirsanaa oo qolo martiya marti u sii ahaa iyagana waa u tacsiyadeynayaayo wixii in badan bulshadayada lagu jaawareeriyey doorashooyin maxaan ku wada hadalaanu galaynaa maamulo isgarabayaal baanuna hortalo dadkii maxaa berita loo sheegay berina maxaa loo sheegay haddaba waxaa la odhan doonaa waxaanu nahay maamul Khaatimo oo federaalka ah baa saad dambe hadda bulshada dib loogula soo noqon doonaa taasina waxaan u maleynaya inay soo afgooday arrintaas waa soo afgooday wixii ummadda loo sheegayey iyo dadkii meelaha ku walaahoobayey laba maamul baanu isku ag fadhiisanaynaa war waxii loo sheegi doono bal ha laga sii fikiro waxaanu kaloo u mahadinaynaa ganacsato ka soo jeeda gobollada Soole Sanaag iyo Cayn oo iyagu aan jeclayn in magacyadooda la tilmaamo oo u taagan sidii ay dalkoodii dadkoodu maxaan ku dhahday wixii uu ku dhismi lahaa ee uu ku hagaagi lahaa ballan qaaday iyagana aad baan ugu mahadinaynaa
أضبان وقوم هذا مقينا وشذا غير خاطم قولي وقبلني وحان رواينا كل عليو تذكر غير صول سنة جي عين إكاررك أن ترين يحسبي هذا أن ترين يعني سلكي رات تونا لهين أيوة غيب غيبي أن تذكر بركة عياشة حلو كده ما ذين يذكر استبرت هذا اللي ذا وروح دور شاه هجلينا